maadka wanaashay imgu xun qosayn xilli hore saxdo xilli hore birto golfka aan ku coon soo ciyaaro ah golf naftaada ilaali xabiibtay dhakaale helay ee Arjun waxa ku weydiiyey maxaa golf ku falisaa inaad ku soo ciyaarto guriga qasriga miyaad ogeyn qasriga inay jiman iyo ree aakhira degan yihiin qaaligeegiyo taas wax mushkilada male waxaas wax weyan wax khuraafaada ay dadku aaminsan yihiin waayahay maxaad adduunka o dhan ilan garoon wuu ku yaallaa inaad tradiska ku yaallabe maxaa kaa ku jeclaatay adigu si fiican baad ogtahay inaan garoon magaalada ku yaalla oo haba yaraatee aanan ku soo ciyaarin aanu jirin midka markaasigu waxa weeyaan garoonka keliya weli aan ku ciyaarin waana jeclayn soo jeebiyo waana 12 godle maxaa mushkilada ku jira ii sheeg mushkiladu way jirtaa mana jirto waa bes haddaa tanaa isii qabo yaa waxaa tiri golf aamiradeedii yareedii ag waxbaa ka warwarin baan kuuri arshubaddu boola soo koriyay ayaa meesha taalla baan kuuri ataas ayaad cunaysaa lagu siinayaa ama doonaysid miya iska dhigan kali akii macanaaway awaa kan baan kuri ohoo isku qulaami kanna ma doonaysid iska dhig baan kuri haddee saas tahay koobka liinta hooyo aqac ka sii baan kuri aboola sameeya baan kuri marwadayay aboqorqaygiiyo asoo dhawo baan kuri soo dhawow dee waan dhaway aboola waan dhaway oo xoogaaga qadaadiicdaan ashaa ku sii cab maymay boqorow ama doonaya baan kuri asha ayaa intana ku dirsa qadaadiicda haraam bay tahay baan kuri of dhoqso dhoqso hooqaada carar baan kuri carar boolo intiyaaraaraysta baan kuri asugoo miiraday baan kuri ka horaysan yartagyada cuntada lagu siinaa okay baan kuri soo soo carar carar yalla yalla albaabka noo sii xidho hoos dusha noogu soo daraab booladay oo kaa mala hadashay haa weliba in badan baan wada sheekaysanay aabo aad baan kuu jeclahay aniguna sidoo kale inantayda waan ku jeclay mar walba waxaan jeclay inaad saa u faraxsanaatay wejigaagu farxad aan ka dareemo aabo laakiin aabo ma ka fakartay arrinkii britole iyo inanka noo imanaya martida inoo noqonaya ii sheeg aabo haddii uu rabo inuu yimaado ha yimaado inantaadana cashar bay u dhigaysaa aanay weligii ilaawin berri baad arki doon miyaad ilowday inantaydii aabo in hooyadaa sonyoka adiga iyo sonyba aad qoortaad ugu xidhantihiin looma baanaa hadda kadib inaynu amiiradda ilaalino waayo berri laga bilaabo akhbaarteedoo dhan waan helayaa oo sideed ku helaysaa marwo kamarad ayaan qolkeeda ugu xidhay maanta laga bilaabana mar qura ishaydu waxaan kuuri ka hilduwafi mayso inantiidii aabo qorshaan ku haya marka inanku yimaado intaan gaar ula baxo ayaan arrimahaagoo dhan uga sheekayn oo waayo aabo maxaad dhinac ugala baxaysaa midda kale miyuu ku yeelayaaba waxaan ka wadaa maxaad adigu ugu warramaysaaba ii sheeg ballan buu qaada wuxuu igu waqti kastood ii baahantahay waan ku caawinayaa amrwo soo dhawow kamaradii baan ku rakibay eeg waatane waad mahadsantahay dhegeysanantiidii waan ogaa in hooyadaa sonyaki haddii inankaasi cajabiyo aanay hadal ka soo celin inay kugu darayso aabo aad baan kuu jeclahay amba sidoo kale aabo inantiidii aanu ma ogolaanayo wax kastoo noloshaada adiga kharibaya wax kastana ha noqdaan waxaase waan kugu kalsoonay aabo waxaa kuuri waa tegaya aabo adiguna si fiican wax usii cuna u dheregday oo inantii aabaheed waabay isu dhawaadeen ba intii hore in ka badan oo anigaaba ii heshiinayaanba dhib ma laha way dhammaatay mitaaliyey haddadaa jayfar ila hadalo saa ugu dhaqsaa badan ha igu yimaada haloo si fiican ii dhegayso haddii inankaa berri imanaya adiga uu ku qanciyey waxaad ogaataa wax kasta inaan diyaarinayo arooskuna berri dambe uu noqonayo waayahay marwo wax kasta oo dhaca waa inaan helaa talaabaan Arjun gabadha kaga fogeeyo oo aanu la kulmin inaan xaq buu ma lahee waa inaan dhaafiyaabaan kuri birta dee waabay fiicantay inaan laga joojiyay Arjun gabadhaase laakiin su-aasha meesha taalle waxa weeyaan sidee looga joojin karaa fikir Primo fikir maskaxda dhaqaajiban kuri fikir waa inaan qorshe wanaagsan helaa
talo hadaba maxay noqon qorshahaasi muxuu noqon fikir alarsoor wariya primo arjun maanta wuxuu la soo kulmayaa amiiradii waxaan ka rajaynayaa inaan inankayga arjun aad ka hor istaagin inuu amiirada la soo kulmo sidoo kalena aanu ugu soo noqon isagoo guriga aan tagin aan la soo kulminna taasan kaaga digaya imikaba arjun iyo amiiradaas soo kulmana aniga dan weyn ayaa igu jirta oo shaqadaas aan u kacsa wax kastoo dhaca qoshaas yaanu fashilmin arjuna waa inuu taala kulma may maqlasa wariya arinka adiga mas'uul ka ah oo aan ku xilsaaray imikaba iska tinaad ku fashilantaan baad ku ceybowdo laakiin adeer miyaanay ku muuqanay arrintaas igu adag tahay weliba anigoo keligaya in arrintaa muddada intaa la ku fuliyo wariya bareemo maxaa kaa siiya maadi weydiisan inaan ku aamino weliba shaqaan ku dhibta anigo hawsha waan sida dhuqsaha badanla aad u dhammaysaa haddii kale bareemo anigu marnaba ma faraxsanaanayo markaana bes bareemo intaasaa ku filan waan iska fahmayaa waxaa soo wadato oran hawshan waa hawshayda arrinkaa anigaa dhammaynaya igu hallee waa ku kaada adeer hawruurin iska waran aabo bareeno waa aadna saatima fiican arwaa fiicane bal adigu dee xaal ka waran waan daalina walaale waad fiican tahay aabo warilla hadda maad labisan miya maxaan ka labisanaya aabo meeshanan golof kusoo ciyaarin baan u tegayaa ma wax kalaa arjuno miyaadi labisan tahay inaad qasri weyn tegayso golofaad ciyaaraysaana haba yaraatay ma jiro aabo waad khaldantahay halkaa u tegi maya ilaan golof ciyaarin mooya wariya maxaad leedahay alxaaji maxaa kugu dhacay harumaysan uu iska kaftamayaa wiilkaniye waxba ha warwarin wadada ayaa xaajimi ku baxayaay hooyaan u saasaan ku faraxsanahay dharkaasaan jeclay saasaan ku baxayaa aabbana u sheeg haddaan halkaa tegayo anoo dharkan xidhan ayaan tegayaan kusoo ciyaaraya golof ma garateenna haddaad doonaysaanna bareen beddelkayga halkaa tago inantana aa soo arko hadduu doonaya in isagoo haba guursado miyaanaysaan ilaahayn waa sidaa waa asiibtay imikun baad la heshay aad baad hadday reerka inantu reer wax haysta yihiin anu diyaar baan ahay xataa anigaan aragba waaw wah wah iga raali ahaadoon taraare miyaadan arkay inankaagu soo dharka kan ugu qurux badan yahay sida aabbii oo kalena uu ugu shidan yahay isteel weeyaan wallaahi anigu hooyada waan isdalka ka racayaabo waryaahe haddii aad doonayso dharkaan ku baxo kuba tag laakiin kabaa xuna baabuurka ee laga baxay ayaan karaadsaday iga bixi waa kuwii dagaalka labada adduunkee dhaqso haa haa warwaa runtiisa bedel iska bedel waryaahe qaar kalean kuu soo bilaya laakiin waqtigaan saabixine qaar in layo beer bartan ku jira kaada imika xidho aabo dhib male aniga imika kutusaya inaan inankaagi dhabtaan ahay aabo hitlero kalo noqday wax kastan ku dhaahdo haba yaraata maba cajibinayaanba haddaa maswiidon garaacaya ogow ma fahantay wareya arjun qorshihii wuu ogolaaday anigana qasrigaasi sidii bangiga oo kalu yahay marka waa inaan sameeya waxaan kaga joojiyo inkaari ku dhaadayga idhegayso inantiina beriya maanta maalin weyn ayay u tahay bal marka maadaamay tahay maalintii noogu dambeysay waxaan ka oran lahan yarun bal culayska iyo cadaadiska ka dulqaado albaabka ka fur haynala yar joogtaa nafiste u ogolow inay inanta iftiinka aragto oo ay la dhacabto oo ay dareento jacaylka waalidka bal intaasun inanta u samee waayo inanteennu hadda way weynaatay waana qof wax kala garanaysa waa inaynu inanteenna danayna farxaddeeda aawadeed waan ka xumahay taasi mid dhacaysa maaha qolkayga shaaha igu keena ma maqasheen ina mariya hablo macquul miya tahay inaan waxaan oo dhan samaynayo anigoo weliba inantan aad ugu qanacsanay darawal xun ayaan ahay oo iska bansarinaya shaagagiisa laakiin dhib ma laha wax kasta waxaan u samaynayaa si aan hadafka u gaadho halkaan gaaro hebelaan gaadhaya war halka maxaad ka qabanaysay hawe yar baan iskayara qaadanay markaana maxaad dareentay waxaan dareemay inay hawadu qoyaan yar yar leedo markay qoyaanka leedan waxa laha dhado iyo dheela iyo balaayo iyo wax noocaasa marka waxaaban lahaaba mar hadduu qurku daruurtaasoo dhalinayay ma laga yaabaaba inuu roobto oo dooxyada marada daato saa u aragtaa arrinya kafta kaagii ma dhammaysatay anigu waxaan kugu socdaa inaan arrin muhiima kala hadlan ya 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 maxaa tiri ma tegayaa waar meeshaas awalba kuma ifiqeen anigu waan ku faraxsanaya haddaad tegi weydo laakiinse oo intaa dadka kalama hadlaysa miya dee anigu baan kala hadlayo iska caadiyay saad moodo maaha qasriga waan tegayaa kamalan laabanaya go-aanka anigo
بريم وحن وحوين ماها قصر جوان تغيا غولف كلاماس كجسوا عيارية مدة كلها دادي جرنت كعاتي بيسو أنا أبك هكذا مين يا وهاوش كاتورة يا نيت خير وشيك ولا المحاوك هلاي سداد وركت أنا وأصل ونخور عسين لكن سوى حتى ما دكتي تمان تاير هذي جارجو وبانشر بانخور شاكي أستاذ كوجا تنادي جو جينا أفرت تاير ببنشريهين وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول waa maxaa dhacayna ilaa xiliga maxaan idiga wa saacad dambe aabo waxa ban jiray taayirada gaariga way hadin balaha imka royal rosson ka gaarigeen ka haysta arnamari soo sax arnamari arnamari wallahi harchuno saado socotay gaariga saado وما مالين إن تكجاري سوق سرقي، لكن وحنا قبقي إنه مظن بون كقنا أي أرجون إنه كبد هسي جورسيدو. تبدأ أرن كنا خاص كود ما هذا أو لدم أيار نت لكن تينا ثم أنا تأخر هاي مديدي تان تطلو. أو حتى لو قلته تلو أتميو جورسن أنا ما خساري وين كور استعج إنه هالخاص استعج أرجون وين قرشة هلاي مكان كوتشو تيو. لكن وحنا سمع. شو وابن كتشو تجاريك. وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك marka hadaan saadoonin gaariga isku soo raacnaa soo fuul marnaba haye hadaba wax kasto oo aan islaado faj kasto saraaxad anigu bay igu soo noqonaysaa waxaan nasiib daradan haysta waaba yaabe war shinaa war stack arjun isug war waxaan xasuustaa bal gaariga jooj meel la siga saga ma joogne war arjun isug de warna warnaa ku dhari isug What a true mistake! What is that? I've been told I. Archon, darling, is such a holy one. Archon, darling, a church in a little good on our church. Who then? I'm thinking so for so for. Marcus, I give for sure. You're in a matter of the city. Okay. So me, Mercado, I'm a fan, Sinead. Like you have family. hooyadu inay tahay laf dhabarka qof wax ku qabanaya ma jiro adduunkan isagoon wax kaaga baahnay saa daraaddeed hooyaday farxaddeeda ayay rabtaa hooyadu waxay mar walba ku faraxsantahay inaa aniga farxad i siiso sidaa daraaddeed aniguna waan ku raacsanahay nin allaale ninkay doonto hay guuriso waxa iyadu ii doorto ayaan aniguna qaadanayaa ma garatay soomiye ma fahmaysaa oo mar haddaan hooyadii jecelahay waa inaan farxaddeeda mar kasta aan ogolaadaa ficnaan lahayd anigu hadalka horteeda ka dhahda laakiin waan ka xishoonayaa dhim ma laha wiina ficnaan lahayd inaan fursad u helo inaan ku dhawaan ku jeclahay laakiin dhim ma laha maranba waqti u heli doonaa iyada anigu sheego inaan jeclahay weliba in badan waxaan ku oranayaa hooyada adduunka ugu wanaagsanada ilaahay ka daayo anigu waxaan ku leeyahay bal abaar iskana soo iska seexo anigu waan ku ducaynayaa maanta isnaada hore ma tihid isbeddel weyn ba ka muuqda mana wada xanuunsanaysaa iska seexo maya soomi caadi baan ahay waxaan ka hadlayaa wixii qalbigayga ku jiray hooyadeena nin kasta ii doorto waan guursanayaa waanan ixtiraamayaa waanan raacayaa waliba briya soo soo cumaru boqoradaydiyay هذا الكائن تيدو تري إن بدن أيان أنا جسوجي وأنا كفر حسنهاي
هموذا هذا الكائن يدو تري واتربية دي دي ايوحان كون نلاشان كسو كوريي دمي كامرادا هاي امرو اميرا دي ويفان تايمكا انان كامراد قل كيدا كوحدان هادا لوما بانا مركار ما فاي شيكتي ودغن حسيبا حتى انكو فهمي وحاسو فيني واحد متلسي ساني هو يدا كمرده كاغا داوني لكن والله سخطرات امتي شان كو رومانسي ها سوميي وحاسو دنا واحد اسمي سان كلسونيده او هلو سو سيف عن مال متلين فينا وي دافت بان كو غوره خايمديري سيف عن بدو خو متل تقانا داوان اوغاهي دوي في انت انا مصاحبه دا سوميي نانا وحنا قبل اوغو متلا دوناكسن خطر بانا حتى واحد يكرتو هذا نكو كرسوناتي حتى انا الاميره ذا هينا ما في توغوين بعد نقن لهي سوق صاميي ما فاهمي كرا معناها هدا كلمه تريمكا مو واحد كو دا كون دك كعبسي او بوك ما ناخرينه وحا سودن ايغو الا هو حتى اي شيخ قرشاه عاد ما حسنتهي سيدي بعد اسكو دافيني سكن فورشحون اي هو اذا ربتيني كو غورسو يا وحا هكا وروري بان كو غوري كان انا ايغو دا انا قرشو نارتا كو قلو دياريه ان لكن ان بس ادوغو اردى البابك يستاك سؤال نهي ويدينين انتا كلانا انا قاعد دميني يقودا انسان دوانا أنا نمبر أنك هو أن أرتشم كولف كان يعيارا ما أنت نوح نوقيم سئوت كرجي نوق يارا كرونكيس ها أستاذ كله حطون إنه أركو أمير بريا وكاك كلا نوا يا مركا آه وكان وأرتشم كنا وين هذاك وين ويما كمان فاهمين بل بس كده وحبا يقش كينا رينكو عادية عدوا يهرب فوكلا أنصاص داس مرتين كرجو aan skiin baro iran kan waa brem meel kasta iyo hal kasta iyo goob kasta oo tagayba way raacaa waa sida walaalkayga weyn oo kale ma fadhiisa ka raadi koraa haa soo gala ma halay ma hadda ugu aqtay waa martideen uu gurgoodi ya ma waxay fadhiisa bal اخر شيء ما يرا نو والله بنو يكادي وان ما ما غير اذا ني والان كوما ملين واسك دقن كغري كو واسك كلا اسك دول قاد مرتي دين واتو سكرتان اميريدا انت انا وخوغا يرا سو عياره غولفكا اساسان اسكو غران سو سما ماشي تنتو تي كرت لكن مركا هوري ددك او دن برو سوبر دوكسيدي ددك او دنا ما حد كو ددك او دن ما حد قفكه بدميا ناني اي ويرا مري بري هلكنا تيماده واي مروة ها أمك أقول بابا بريا ها وحلك يا رهات بحلك يا لك من لها أميرتي قصر هدي أنا لك منا نظن بون ويحنا غيا وهدو بسؤال يقف بدني ها أري أرشنو ويا دي لو زيتين أنا نقول ما شو مينا أميرت أرخب كتو فتة سيدتين وحنو ملاينا يا صاحب كابو دالين يا هاي إلا وكان هذا اللي مالا يعني قاكو قلها اللي يه محاج رأي يشاك بل ما نفهميني هوني هوني كاغا حون وحان كوري ريجي سيبان كوري حدا دونسو إنت كوري كينا دونو قطن نبط وحان كولي أفكا غا حون هاي سيبان كوري بقردنا حكا عريسين حدي كلاي حسابت هذا وحاقا يجيبان كوري قورتن كاكا لقوية كبيا يجيبان ميفا واي واي هكي يا هكي عمايا waxaan rabaa inaan arko amirada mustaqbalka ee gacanteeda ku jiro albaab ka fur amirada yarayde oo aan ku baray albaab ka fur
إما قال يغفر سمعت قصري غودن ما أنت أديك قانت كشرتا يغفر ما صباح يا نانياي ما ذي لو ذا أميرتي قصري غن إن أنا هاي وأنا بنان كوب بحين قف كي الربا قل كي جاي وي ما دو هدور ربيني أركو يا ديك أنا أسكم مقنع ذو لي جيبا وأنا كبر يا نانتي يا الباب كفر ودق هذه كي جدا الباب كفر نانيه أنا هو مدق أتكي مر هدان كوري ما صدق يوم ما صدق يوم كورو ما نكب حيا قل كي جا ما يمغلسا ما صباح يا وي تكتي حالتنا كلابلو هذا يا وحشودان مركنا مركي غورسين ان انت دون يا غورغ يما دو مركا وحشونيان وانا نحن حانو وحن كقول حالتو كاد كاتا اني مركا سو دغان آها أبو أسكو خانيو حتى قشرات بدن تخي تمالاني قشرين بان صور نقدر نبض عن ويتم بيسا أي نمر يكتو نمر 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 هي صباح أم حال عيما تقول أمرتي أرق هي تسكب حسا معلوم إنكم فرد حتى يد إما ويدي محال عيا أدو حق سركر أو أتك أو صار محال قد عينا كيجيو إنه مريبان كوري أنا قولي بكو كحانيه إنه كان ها